hawlaha arlada haddi lagu aamino ummadda uu safeeyo adeega laga dhigo ay horanle edil kuma arkayisi ehelakeebo ay horanle edil kuma arkayisi ila adeebo ay horanle edil kuma arkayisi kutaadee kutaadee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu kulan haboon dadayla ku soo dhawaada barnaamijka tixraaca wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka somali news xaruntiisa magaalada muqdisho barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah salaad maxamed kayre sala soomaali barnaamijka waxaa marti igu ah islamarkaana aan qodobo dhowra oo ku qortoma gudahan xaaladda dalka uu iminka ku sugan yahay aan ka weydiin doonaa musharax madaxweyne jamhuuriyadda soomaaliya xasan cabdi gule inta barnaamijka aynu ku guda jirana waxaan idin soo gudbin doonaa macluumaad guud oo ku saabsan xaalada siyaasadeed ee dalka iminka uu marayo marka ugu horreysa waxaan soo dhaweynayaa musharaxa kusoo dhawo tv ga somali news iyo barnaamijka waa dhowaha walaal somali news aad iyo aad umahadsantihiin ta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo barnaamijka intaanu gudaha u galeen waxaan rabaa inaad bulshada soomaaliyeed ee ku daawanaysa inaad u bidhaamiso waa sidee xaaladda guud ee iminka dalka uu marayo marka laga eego xaaladaha siyaasadeed ee isku gudban ee iminka dalka ka jira yahow xaaladda guud horta alxamdulilah ilaahay subxaanahu watacaala ku mahadsan marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan salaamo shaqaalaha t v-ga somali news iyo bulshada soomaaliyeed dhammaantood xaaladda dalkani waa wax isag rogayo oo maalinba meel fadhiisanayo marka dee in xaggaas ilaahay lagu tawakalo maahane xaalad fiican oo siyaasadeed oo bulshada maanta aanu sheegi karnaa ma jirto waa tahay waxaa jirta warar isdabayaal ah oo ka soo baxaya arrimahan doorashooyinka waxaa muran badan ka taagan yahay habraacyada cusub ee ay soo saareen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale ra-iisul wasaare roble ka musharax ahaan adigu sidee kula muuqataa arrintaas waa mahadsan tahay ni horta waxaad hadda wax iga weydiinayso waa habraaca doorashooyinka habraaca doorashooyinka bataatanba wax anagu aan taageersanay ama aan soo dhaweynayna ma ah guddiga doorashooyinkana maantay laba arrimood unbaa la gudboon in ummadda soomaaliyeed meesha masiirkooda lagu boobaayo ay goobjoog ka ahaadaan iyo in ay is-casilaan habraaca doorashooyinka macnihiisu waxay tahay xildhibaanka ay rabaan madaxweyneyaal goboleedyada ayaa soo baxaayo ninkii raba inuu bulshadiisa iyo dadkiisa ay jecel yihiin ay soo saaraanna macnaheeda ma soo baxayo waay arrintaas arrinaan ka soo horjeedna waaye tii aqalka sare ayay dadku indhahooda ku wada hayeen oo dad odayaaloo sharaf la qaarkood inta xilkan raadsadeen ay waayeen oo si aan aqlaaq ahayn ay uga soo laabteen gobolkii ama lagu soo diray arrintan baarlamaanka indhaheenna usoo taagan waa la soconaa saddex option ba anigu ila muuqataa marka ugu horreyso madaxweyne goboleedyaasha in ay iska dhaafaan oo aysan ku dhiirin in macnaha ay baarlamaanku sida ayaga ay rabaan ay ka yeelaan dadka xor ha noqdeen shacabka masiirkoodu ha doonteen haddii taas la waayo annaga meel aan ka arrimino oo arrintaas aan cagta ku saarayno ama aan ku joojinayno aan deganna hoon joognaa haddii dani tusaale ahaan uu arrinta uu wato iska dhaafi waayo dee waxaan maxaa cabdullaahi farmaajo ka diidnay dani lagama yeelayo cid ka yeelaysana ma jirto maxay tahay arrinta uu wata waxa uu wataa waxay tahay in heshiis ay ku yihiin in baarlamaan ayaga ay rabaan ay soo saaraan madaxweyne waqtigiisa dhammaadaan waxaan ka diidnay baarlamaan isaga uu rabo inuu soo saaro oo weliba ka nadiifsanoo ka calool fiican marka isaga inaan ka yeelnaa sax ma aha annaga miduu musharaxiinaan nahay dad baan hogaaminaa soomaali ah bulshooyinaan u hadalnaa xil baan raadinaynaa xilka aan raadinayay intaan laba soo gaarinba haddii meel kore lagu soo gabagabeeyo dee waa inaan annaga ka shaqeeyaa inaysan meeshan waxba ka socon karin oo anigu aan mas-uuliyadda qaadanayo waa tahay
haddii ay arrintu sidan ku sii socoto oo cid weliba ay si gooni ah u istaagto, suurtagal ma noqon kartaa in dalka ay doorasho ka dhacdo? Maya, suurtagal ma noqon karto. Dalka sidiisaba waxaa wanaagsaneed doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo codana dowladda hadda waqtigeeda dhammaaday, waqti aan munaasib ahayn ay tiri qof iyo codaan gelaynaa. Annagana taas waa ka soo horjeesanay. Haddeer annaga qof iyo codkii lama diidana, laakiin waxaadan laba sano ka hor ka hadlin, maanta ima sheegaysid. Qaabka ay hadda uu deni iyo raggiisa ay wataan, dad shaxdaas loo cayaaraya ma ahin. Boqolkiiba boqol waxaan rabnaa dadka in loo xorbanaanayo masiirkooda iyo doorashadooda faraha looga qaado. Haddii looga qaadi waayo, midowga musharaxiinta weliba ragga odayaasha ee madaxda qaran soo maray waa xishoonayaane, lagama xishoonayo. Waxaa loo sheegaa hawsha ay wataan cid ka yeelaysa inaysan jirin. Tuulooyinka ay ka yimaadeen oo ay waxaas ka soo malmaliiqeen ay la joogayaan, maaha meeshaan waxaa kama socotan, magaaladan kama socoto. Waxaad kala jeedaa wixii dhacay Abriil ayaa dhacaya? Maya, maya, fiiri walaalkay, annaga reer Muqdisho haddaan nahay, afar sano iyo bara dadka meydka ay cadaabnaayeen oo la dhahay gaarigan ha laga dejiyo, dhagaxa dabiisa gaari kara ha laga saaro, waa u dulqaadanayna. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ilaa intuu xilka hayay nin mas-uula oo xilkiisa dura ma jiro, waa madaxweyne xaqu u leeyahaan dhaheen. Laakiin bacdal 8 February in inuusan madaxweyne ahayn la sheego, sida aan u caddaynayno ayaan dani waxaan ugu sheegaynaa ay ragga u wato wax walba ay wadaan, wax magaaladan Muqdisho ka soconaya maaha. Watahay, markaan ka nimaano arrintaasi, waxaa jirta tuhun ku qotoma in madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Farmaajo uu ku wajahan yahay waddanka Sacuudiga, isla markaana arrimo siyaasadeed uu halkaasi u tagay. Arrintaasi maxaad kala socotiin idinka musharaxiinta? Nin horta cidii dhoofayso ayadaa xaq u leh, ma waxay ku fiican tahay mise qaabka hadda loo ororduyo waxay ku wanaagsan tahay waddankan doorasho ku jira inaanan xuduudka xagga looga bixin, wax ummaddu aysa isla ogeynna aan la aadin. Xaalad emergency iyo caafimaad iyo isku socodka waddamada iyo dhib male, laakiin arrimo aan la isla ogeyn maanta kale xalaalba ma ahanba. Laakiin dadan aqaanaayo ma istaagayaan, marka cidda baxaysa ayada u taalla, anaga halkaana u fadhinaa. Waa tahay, waxay dadku tuhmayaan amase ay isla dhexmarayaan in senataradii golaha sare ee dowladda soo xulitaankoodii uu habmaamuus aan sax ahayn aan loo marin, ma loo suureyn karaa in kuwa golaha aqalka hoosana ay waddadaasi mari karaan? Ma loo suureyn karaa ma ahan, waaba siday tahayba. Ciddii ayada xilka baarlamaanka rabto inay madaxweyne goboleed hoosta uga jirto ka raadiso sidaas uu wax u rabo ay ula jiibisana, dee waxaan u sheegaa xilka Ilaahay baa baxsho. Alnasr biyadillaah. Waxaa bannaan qof kasta oo arrimaha noocaasa lagu dulleysto xafiisaan u furaynaa, kii soo jabo oo siyaasad ahaan ku soo jabo iyo kii isagoo cadaalad ku socda lasoo durreeyaba waddankan badbaado u baahan yahay. In yaroo ay danahay shacabka afduubatana wax saxa ma aha, waa suurtagal mana laga yeelayo. Ilaahay idinkiisana maba dhacaysaba, ama aqligoodaa shaqayn doono oo iska dhaafayaan ama annagaaba kaba yeelinba. Watahay, markaan arrimahaasi doorashooyinkan ka soo yaranasano, waxaa jira beledweyn oo caasimad u ah gobolka Hiiraan waxaa ka taagan xaalado siyaasadeed oo sababay in dibadbaxyo iyo sidoo kale dagaallo ay ka dhaceen. Arrintaasu maxay tahay aragtidaada kuwaad? Arrintaas waa arrin mas-uuliyadeeda leh. Reer Beledweyne Cali Guudlaawe madaxweyne ka fiican arki maayaan. Cali Guudlaawena shacabka reer Beledweyne dad ka fiican ma helayo. Waxa u dhexeeyo keliya ayaa la rabaa in laga dhex saaro. Inkastoo masiir dad leeyihiin oo tuulo qaasa inaan ka hadlaa aysan ii fiicnayn, haddana Cali Guudlaawe waxaan aaminsanahay reer Beledweyne waa u dhibriyey, waa safarkoodii ilaa amar dambe waa joojiyey. Reer Beledweynena Cali Guudlaawe ayaga isma hurayaan, rag u dhexeeya jiro, rag u dhexeeyo ayaa jiro ee amaawir qaldan dhiibayo. Maahana reer Beledweynena waa dad fiican, Cali Guudlaawena waa nin deggan oo afgaaban, ilaahay idinkiisna isma hurayaan. Laakiin madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan oran lahaa ragga aad dirsatay qaarkood ayaa laga yaabaa shacabka Beledweyne inay xasaasiyad ka qaadaan, saas la ajligeed xiriirka badi, ilaahay idinkiisna qayraan ka rajaynaa reer Beledweyne iyo reer Shabeelle guud ahaan kulligood.
شعبك بلدوي يجو وحي دو ديانا مسي أي ليه وحن حق الله إن هينا معموله مدحوينا عن كم صورة لبعض قبل أي يجو أركت دو الله أي تها مسي أي دبل بحياة مالس ليه كرا حقها ويوم ذي هنا يجو مدحوينا هيك نقطة أرتنيو آيات القرآن كم تعلو dadkuna de gibigooda la duuleysan yahay waxa ka hadlaysa hadda reer beledweyne waxa ka noqday heer shabeel madaxweyne in maamul goboleed uu shaqeeyaa xaraan ahba maamul goboleed iyo federalism bulshada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ku baabayso waxa la rabaa dal astaantiisana waa la socotaa waa un baasaboor lacag xuduudo iyo ciidan maamul goboleed cudurada ay nooga tageen reer galbeedka waa aasaaskiisana wuxuu nooga yimid garow وحكار لي سهر بردوينه هيرش بالمدحونا هكنا قضينا ما مل جبرات إنه الشقيه بقى نمت هاجف سنة والله يا وحرب دور له أود له باسبور أود له العق أود له أسكر أود له أكاس متهاي مدحوين الدري أو مدحوينا ك ما مل ك بنتلان وحدت كوشيجان إن بلن هري أيوة ولا جلين بيدوكي مرشحين تقار كاملة وبلن كي هو بحال وصح سيدي سلمي ده صورت قال ملقو عبيد كرا أما سملس ليه كرا كوبا قلها شعب كان سيدا سلمي ده أيو سمعت ولا؟ هرتنيو من الحين الدنيا عدو بلن لقى لي أما ربط إني رئيس الوزراء كديت أما حلك الرادنيش أيها الطقان أنا قبلن لما قرين مر واجرت هذاك إسكو هدف أهاية أنا إنك أنا أبدنا تاجر ديس أما إلا بدور منا يعني دري ماي أحمد مذوب وها جبلان إلا هدرتان ونن إسكت دجنو ونير صعود حوس وهر لاي ولكن إنك عاد أت أنا وركي سقرينين ودني دني وحوش جا حمر أنا قبوا وكاك مصهر ريان عدالة دالة ما دني ومجال دالة عتك احتمالة مدحوينا خلنا قناه حداد مراقص يحوق يق سفا هذا بموقنا يا الله ما دني تمشان واتقان مرخصا ليلا عرضة سكوا انتبه وتهاي قبل كان عن كون الله هاي بنادر وحي شيء كان دتك السياسيين تساي أما سمامو كيسين يكون مشغول سينهين سياسة ده ذلك كجستا يسلم كان عيسان وح ما كلا صعون هذا وكس كسوة تاع مجال هذا عاصمة ده مقدشو سيدا إن مرقوا قار جوبها سحمة دا وكان عشيل اللي حالة يو سيدا وكلا إن نظافة فما لقوش يقو ميلها قاركود ولا سديه كرا وحي جبين شقذودي ما هو أديك سين خلاطها وأنا أمرين مايو سيدو هذا قفك مسؤول وياي أو عدو حولي بتو هذا بدن إغراض بدن ويارنا إن أديك أنت هذا ديه له هذا حبيك جبين إن أديك توسيسو أذن ببلك كشيجين أدو أد كوب كشها هذا أديك عاد عبيسو تجويجا لامجا خطر طوانا كتكتا وده ما دقار كنا ولا سكوا جناها أديك لفتر كه الله شقي دوميها الله شقي أو حلقة بتا أو هذا هلا جوجي شقده هلا بديو نين ما أنتي فيري الدنيا قدر لو حنا ليري قف والبوي ماذا على دوا يرنا يلا كديل توسيو لا شقيو وهجا جاي إن شاء الله وتهاي قبيل جدا بيان كسي دون هاي برنامجك هاي تهاي تلوين ككو أدن أريمة هدور شو ينكا يا تشيدنيش نو أريمة هدور شو ينكا ده طلنا وحكو أدن تهاي جدك طلنا وحكو أدن تهاي نو خد مامورك وذو رجل وزارة وقامين أيو جدك أنا وحنا قطلين لها وحيالو الدنيا غردين عندنا وجودنا هذا أركتان كامل عندك الجملة هو إسوتو إز عزيرة هذي أمضان واحدان وأركتان كشقيه مهم ده واحد هاي مرة من إن ما نور بس ده حبلود اللي حبلود يخدر صوته لا تكوار وسمر لا يهين وحيلة دق دق أيام بل ما شاء وحيلة عرف كسيو إني هرق وجران بعد مو ده ما نور بقى عقبت يو دبولا هرلو ومعناه ما مول قبل ديدا ما من قبل ديدا وأمي سنة إني كل وقت فكر كاس وده قبل سد حكم ده وهم قط هل لها ما أنت دبوا لا خلاته أو هل سنة أو عتكي ليس إله سبحانه وتعالى أن عتكي ليس إيش نجرين إني سن دبوا لا دبار نوعين ضدك أي ترتمان حلكو ذو إرهاب تدان الله مقورن مقورس ولا صعطاء حل قد جديد من حوينها وقت يسلم ماضي شغالي دولد يهي أدي يوحي صوفر لها يدب لوغو لابتي إلا هذا حالد دو حال سفي عني خسوعتا ورأي دوال لقفي عني هي ما من قول ديدا وحان والله أنا عيدك يلين هذا يوحكس تأقريان بل ديب عم نفسو دهو اللغة وحانا كتنازلين
habraac hadda la soo saaray bataatan ma meel ka shaqeyn karaa male macnaha aniga ah musharax anigaana taladii wax ku leh anoo musharax kale ahaa bannaan ka fadhiyo dacidda la weydiinayo ayadaa la iska rabaa aad baad mahadsan tahay siyaasi murashax madaxweyne jamhuuriyadda soomaaliya xasan cabdi guleed aad buu mahadsan yahay guud ahaana barnaamijka tixraaca wararka oo si toosa idinkaga imanaya telefishinka somali news xaruntiisa magaalada muqdisho intaasa ayaan ku soo amiraya tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doonno anaga iyo bahdayaal ka qayb gasha ugu horeeya murashaxa waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi I'm sorry.